xakameeyaan way baxtiyaan hadda waxa la doonayaa in la ogaado bal aqalkaasi aqal Soomaaliga cid ku jirtay in dad ay ku jireen iyo in kale wax ka yar 10 daqiiqo ayaa gurigaasi uu ku shubeelay ¡Gracias!
ciidamada dadumiska ee Soomaaliland way dhameystireen hawshaasi inay baxtiyaan ay ku guuleystaan korkaasina asaasi ayuu ku baxiyay wax dhibaato ah oo khasaare ah oo ku soo gaaray waxaan ahayn gurigaasi guud Soomaaliga ama jiro.